amartailaa had waxaana dadka degen kiyev lolooga digay inay u diyaaray garoobaan weeraro kale oo ay weliba keedsadaan biyaha cuntada iyo dharka qaboobaha laga xidho moskow ayaa iyadu qiratay inay weeraradan kaabayaasha asaasiga ah fulinayso iyadoo sheegtay inay ujeedadu tahay in la dhimo awoodda yukrain ee dagaalka oo ay ku riixdo inay gorgortan gasho kiyef waxa ayagu sheegeen in weerarada noocan ah ay yihiin kuwo dembi dagaalama waxaan si wada jir ah ugu dul qaadanaynaa sagaal bilood oo dagaal buuxa ah ruushkuna ma helin waddo uu nagu jebiyo mana heli doono madaxweyne falarmiya silenski ayaa ku sheegay khudbaddii fiidnimada ee hebeenkii xalayto zelenski ayaa sidoo kale ku eedeeyay ruushka inay si aan kala joogsi lahayn qmu duqeeyeen magaalada kerson magaalada koonfurta ukrain ee keson ayaa ahtii uu ruushku ka baxay horraantii bishan duqaymaha kerson ayaa ay ku naf waayeen dad gaadhaya koob iyo labaatan qof kuwaas oo noqonaya dhimashadii hal weerar ku dhintay ee ugu badnaa tan yir intii ay colaadu socotay hay-adda dayaxgameedka iyo meerayaasha ee maraykanka ee nasar ayaa iyadu soo saartay sawirro muujinaya habeenkii yukrein in ay tahay meel la mid ah waddamada duniyada saddexaad leerla'aan awgoo salenski ayaa sheegay in iyadu korontada kuleelka isgaarsiinta iyo biyaha si tartiib tartiib ah loogu soo celinayo oo ay weli ku dadaalayaan balse hadallada salenski waxaa si toosa ugu gacan seegay yukraingo oo ah shabakadda maamusho korontada qaranka ee yukrain waxaanay sheegtay in konton boqolkiiba konton baahida aan la dabooli karin laga bilaabo toddobada fiidimo maadaaba marka ay waa yar xidhaanba gantaal ku habisanayey taas oo aan suurto gelinn bay yidhaahdeen in la damaanad qaado in korontadan la soo celin doono iska hor imaadka madaxweyne selenski iyo shabakadaha korontada ayaan intaa ku eekeen madaxweynaha iyo xukuumaddiis ayaa lagu xamanayaa in ay aad u kala feker duwan yihiin iyado oo wasiiradiisu ay qabaan inay tahay wakhtigii ay wada hadal la geli lahaayeen dowladda madaxweyne fradmia puten halka uu selenski wili kua keliya in uu ruushka wadahadal la geli doono marka madaxweyne putin meesha dhaafo ama ciidamada ruushka oo dhammaystiran ay ka baxaan dhulka ukrain taas oo ah wax aan hadda u eekeen mid macquul ah ruushka ayaa isagu isu diyaarinaya weli in uu marka dhulku adkaado dhulku adkaado waxaa looga jeeda marka uu dhulku berafoobo ee berafku dhulka sibid ka dhigo in uu markaa hawlihiisii uu dagaalkan kusoo gabagabeynayo uu bilaabo wasiirka arimaha difaaca ee ruushka segey shogi ayaa isagu sheegay in aanay muhiim ahayn in yukrain ay miiska wadahadalka timaado maadaaba ay dhowaan noqonayso wax aan laga wada hadlin inay meesha yaalaan taas oo uga jeedo ciidankii saddexda boqoli kun ee uu qortay madaxweynaha ruushku in uu imanayo dagaalka markaasna ay noqonayso in lagu kala ahaado sida la saadaalinayo madaxweynaha maraykanka jo baiden ayaa isaguna olaad adag ay ka soo wajahaysaa dhinaca ah, xisbiga jamhuuriga ee maraykanka kuwaas oo dhowaan la wareegay hoggaanka aqalka koongareska waxaanay ka bilaabeen inay cadaadis ku saaraan madaxweynaha maraykanka inu kala tashado qaabka uu ukrain u taageerayo in ay shuruudo dheerya ku xidhaan in ay soo gabagabeeyaan qaabkii maraykanka ahayd ee albaabka furan ee yukraen la yskaga deldelayay maaliyadda iyo hubka maadaama hubkii yukrain la siiyey qaar ka mida lagu iibiye suuqa midoo taas <muchas> ayaana haddii ay jamhuurigu ku guulaystaan in ay shirka u galaan maamulka madaxweyne baidan dhabarjag weyn ku noqonaysa xukuumadda kiyev taasna isbeddel ay ku keeni karto qaabka dagaalkan ay reer galbeedku u taageerayaan xukuumaddan yukrain ayaa gacanta keliya ee ay dagaalkan kula jirto ayaa ah taageeradaas maraykanka iyo xulufadiisu ay ku naas nuujinayaan kiyev dhanka kale xafiiska xisaabta iyo macluumaadka bulshada ayaa sheegay in intii dagaalku bilaamadeen dad gaadhaya saddex boqol oo kun oo yukreniyan ah la leeyahay dadkan ayaa u badan baa la sheegay dadka da- yarta kuwaas oo khatar weyn ugu jira bay yidhaahdeen in la dhaco la iibsado oo halkii afrikaanka lagu xaman jiray in kelyahooda la iibsado ay kuwani galaan arintan ayaa xukuumadda ukrain ay si weyn ugu eedeysay in dhibaato kasta oo dhacda uu ka dambeeyo ruushku